agaasimaaga hiddo iyo tacliinta kore ee wasaaradda warbarashada dalka soomaaliya ismaaciil yuusuf asmaan waliba isu sheegay in sanadkii hore ee la dhaafi 2021kii iyo wasaaradda warbarashada soomaaliya wal qorsheynin dejiyeen owlaado darbijiifka ee iyada sanadkan uu ka jarno 2022 wasaaradda warbarashada oo kaaladaas taliska ciidanka asluubta soomaaliyeed iyo diyaariyayaan gobolka xanaanayo أولاد ساسو كلنا والبرشد يقولوا كل صعدوا. هذا ما سنت إنه أيام كده جدبي جيف كأي سنة كي هو قرشو مكلا هاينة لكن هذا سنة ده وحاول سو بيجي إنه كل كاش ده إنه علم الأسلوب الصومالي إن أيام كده جدبي جيف كمجال لك سؤالوري إسكول الأنسوبي إسكول كي معلمين وزارة كسعته يوم أتي كراس إميس وفصل يكفر هذا لأن كتلاقي إن مارتيلجي معلمين اللي لسيه سي ماركتي او ودا قبسغاس ان سوودو marke hore school ardada ka xaroosana jiray oo la jiray ka dare markii hore macallimi uu seeni laakiin hadda school ki ka dare oo ka soo wareejiyay ilmoogii hal meel isnubta lata wala seen kashayne oo cidna isnubta ahruntiyo kuwi xarunt afgooy roo kuwi xamar roo kulli meeshan cidna isnubta wala seen kashayne meesha school la ka bilaabo waay onon macallimiin iyo maartii manhaj waxa jeeyo hayna iyo maartii kuraasta iyo miski insha Allah in hooshaasna أدر تركيو أدر قليو هاينا الحمد لله ساسوكا لأغاسيمي إسماعيل والبوس الشاقي إني عقابضا دينو والبرشادي إيا وقتهم كجران قدا دالك سوماليا وسوكو دا واقجي إني ميسان دا الدولد والبرشادة وليو انكفلنا نقوان دايدي تاسيتي أكتل مامي ميدا عقابض وينك إيا حالة دا والبرشادة إيا كجارت دالك قدان تي عقابضا ها وحبرشادة دالك هاي سدو حاكمي دا كوهرتا maalgelinta waxbarashada dawladda maalgeliya aad san yar yahay sababtoo miisaan dawladda waxbarashada ka deeqaaso ma ka badan boqolkiiba lama ama saddex ma ka badan marka miisaan guud laan fiiriyo marka waxa aad dareemi kartaa dawladda inay maarto waxbarashada gacan hadda waxbarashada aan badanta inay private aan badanta iskoolada dawladda hadda gacanta ka hayto oo dalka ka yaalo gaar ahaan magaalada Muqdisho 24 iskuul waa inta kale magaalada Muqdisho ila door iskuul ka taal boqolaal iskuul ka taale private waxay sidee marka waxa uga dhacay in dowlad gacanta ka waxbarashadii inta badan maartay dhaqan maalgelinta ay yarta waxa kale jirtay macallimiinta dawladda qaadatay macallimiintu waxay maalga dawladda ay awood aan weelatay inay maalgeli ay la mushaar siiso ila 1000 macallin dareema kartaa tirada macallimiinta jira wadanka oo dhan marka horta maalgelinta waxbarashada xagga miisaan dawladda aad san yaryahay waxa kale jirtay private gacmo meelo dhan gacanta ka hayaan waxbarashadii waxa kale jirtay in maamul goboleedyadii iyana qof maamul goboleed kasta wasaaradda islaaya waxa iyana waxbarashada gacanta ka hayaan in dhaqaale xumo ahayd inta badan waxa kale culaysada jira kamid ataa in mar qaar shay arrimo laysan ka horkooya ay leh waxbarashadii sharciyadii waxbarashadii maamul goboleedyadii iyo wasaaraddii mar qaar shay xogaa culays ka kooyayaan waxa kale culays ka jiray ardaydii maaragtay oo maamul goboleedka roogeen oo maaragtay iyo ardaydii magaalada Muqdisho roogeen ama gobolka roogeen waxbarashadii iyo manhajkii hal ayaa laakiin macallimiintii sidii ay andhikayaan marka war qabo mar walba imtixaanka form 4 marka la qaado isbeddel wuu jiray mar walba dal gobol badan iyo gobolna yaraade marka waxa waliba kormeer guud oo xoog badan oo la ka fikiray waad gudbin la suubiyo wasaaradda suubiyaaso waxa arrimahaas la kala gudbi kor waxa kala maartay maalgelinta iskoolada oo aad waxbarashada ka yarta community ama ganacsiga Soomaaliya dadka masaakiinta ah oo guriga iska roogan waxbarashada haysana ma kaalmo yaa anka dambeyn agaasimaha iyo waliba ganacsatada Soomaaliyeed oo ka baaqay in iyo ku qayb qaadan horumarinta adeegyada walbarashada ee dalka saas dartii waxa la yabay cunug ka weynaad soo waxan baranay dabajiif naqadi oo maarta kool cab naqadi ma weel waxbarashada ma haysad qofsi kibis waalisiina danyar waay ama carruur casayaal magaalada roogan kogo casayaal waalisi wal kibi waay ganacsada gacanta qabada hayti mar hogto marka waxa uga dhaysay dowlka bulshada ama ganacsada ka gacan qabashada ma jirto halkaan arday jaamacadna dugsiga ka soo baxay jaamacad galo waay waalisi uu dawelada waay jaamacadii lacag waay scholarship jaamacadii ka sii waayti marka anas bajaaj iska wadeen naga mar qaar si marka doorka ganacsatada xataa aad ka yar oo dadka masaakiinta inay kaalmooyaan marka caqabado badan wajira laakiin hadda caqabadahan ka xusuusado waxbarashada haysato waa dhin dhinacaas aan badan